xogayaha dowladda hoose ee degmada burco ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka dowladda hoose tan iyo intii ay iyagu ay xilka hayeen, waxaana xoghayuhu uu hadalkiisa intaas ku daray in ay soo kordhiyeen gaadiid cusub oo qayb ka noqon doona gaadiidkii hore u shaqayn jiray. Wariyahayaga barwaaqo Aadan Muxamed ayaa warkan mar kale inooga soo dirtay magaalada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan mar uu maanta wareysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka dowladda hoose degmada Burco iyo weliba gaadiid cusub ay ku soo kordhiyeen gaadiidka ay hore u lahayd dowladda hoose degmada Burco. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday xoghayuhu isla mar ahaantaana uu baaq u diray dhammaan bulshooyinka gobolkan Togdheer inay iska kaashadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda guud ee gobolka Togdheer, ugana ururin lahaayeen qashinka goobaha loogu talagalay si buu yidhi ay u sugnaato nadaafadda guud ee gobolku. Isagoo ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: dowladda hoose ayaanu kor u qaadnay tiradii shaqaalaha, dowladda hoose ayaanu kor u qaadnay sanitation-kii, ayaanu kor u qaadnay bilicdii magaalada Burco, ayaanu kor u qaadnay. Insha allahu tacaala waxaanan doonaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu ka sii badino sidaa, insha allahu tacaala haddii Alla ka dhigo. waxaad sheegtay in xoghayeena gaadiid soo ku soo kordhiseen gaadiidkii hore dowladda hoose hore u lahaan jirtay, gaadiid intee le'eg baa ku soo dartay? Waa tiradeedu waxaan ku soo daray 5 baabuur oo yar, waxaan u iibinay cashuuraha 2 cagaf oo sheewala, 3 cagaf baan u jeeday, 1 cagaf oo weyn, 1 greeder ah, sheewal yar. Waxaan soo iibinay 3 wiish, waxaan soo iibinay 4 iskaroogo, waxaan soo iibinay 4 farabal oo nadaafadii guud ee magaalada saxada wax ka wanaagsan ma jirtaa. Burco waa caasimadii 2aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhisaa maadaama ay sii badato dhismaha magaalada. Maxaa kordhaya? Maxay tirada dadweynaha laftooda way kordhaya, qashinkii markaa wuu badanayaa. In laysku kaayo garab taago oo nadaafadda guud ee magaalada nagala shaqeeya insha allahu tacaala, oo dadka ajnabiga ah loo soo dhiibay kaariyoonka qashka, wax badan baan miidhiyaha ka sheegnay in insha allahu tacaala lagu dadaalo in qofka ajnabiga ah ku shubo goobtii lagu talagalay. Waa barwaaqo Aadan Muxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.